madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilanye iyo waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayay waxa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhaweeyay degmada Farawineed gaar ahaan deegaanka wadamakahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilanye isagoo ka jawaabaya baahiyaha kala duwan ee shacabka Soomaaliland gaar ahaan sida ay u kala muhiimsan yihiin ayuu degmada Farawayna siiba wadamo ka heli si rasmi ah oo gacantiisa ugu furay riig weyn oo soo saari doona biyaha kaasi oo hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu si rasmi ah u dhagax dhigay intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaal degayay riigaasi weyn ee soo saari doona biyaha ee laga hirgeliyay deegaanka wadamakahil xafladaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Farawayne waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku bogaadiyay mashaariicaha ay ugu horreeyaan biyaha caafimaadka iyo weliba waxbarashada ee uu ka yagleelay degmada Farawayne halka uu gudoomiyaha wadamakahil madaxweynaha Soomaaliland u sharaxay baahiyaha kala duwan ee ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanka wadamakahil waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay salaadiin cuqaal ugaasiyo culimo awdiin iyo weliba odayaasha ka soo jeeda jiida deegaankaasi waxaanay si isku mida u caddeeyeen waxa loo qabtay iyo waxa ay u baahan yihiin madaxda kala duwan ee madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa barasaabka gobolka Maroodeje oo shacabka ku dhaqan deegaankan uga mahadceliyay sida diiran ay u soo dhaweeyeen halka uu maayirka caasimadda Hargeysa isaguna ballan qaaday in dawladda hoose ahaan ay deegaankan u dhisi doonaan saldhig booliis wasiirka hoggaanka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilanye ay ka hirgelisay deegaanka degmada Farawayne kaasoo uu sheegay in isaga ay farxad u tahay maadaama uu ka soo jeeda deegaankan wasiirka hoggaanka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa isaguna dadka deegaanka ugu bushaareeyay in ay u dan gaari ambalaasa oo wax weyn ka tari doona dhinaca caafimaadka wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ayaa iyaguna si isku mid ah u tilmaamay shacabka ka soo jeeda degmada Farawayne iyo waliba tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada sida ay u soo dhaweeyeen waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland ayaa dadka deegaanka u soo jeediyay in ay ilaashadaan ceelkaasi loo hirgeliyay waxa sharaf weyn noo ah madaxweynuhu inuu halkan dhagax dhigay dhawaan hadeerna iyadoo biyihii burqanayaan u yimi waa sharaf weyn waa biyuhuna waa baahida bini'aadamka haddaan biyo jirin nolol ma jirto ceel waa la qodi karaa biyo waa laga soo saari karaa laakiin in la hayo oo la hanto ayaa ka sii muhiimsan waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka ceelka nidaam baan u samayn doonaa nidaamka in lagu shaqeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilanye ayaa dadka ku dhaqan degmada Farawayne uga mahadceliyay sida diiran ay u soo dhaweeyeen waxaanu u sheegay shacabkaasi in ujeedada halkan ay u yimaadeen ay tahay inay xogaal u noqdaan xaaladda dhabta ah ee dadka deegaanka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida iyo qiimaha iyo qaala leh in lagu soo dhaweeyay deegaankan sharafta leh waa idinka mahadcelinaynaa aad iyo aad baan ka mahadcelinayna waxaanu la leenahay ayaa idinka jisaysiiyo waxaan jecelahay inaan sheego inaanu halka kan waxaanu u joogna ay tahay waanu dowlad u nahay inaanu dadka iyaga wixii ay qabaan inaanu ogaadno baahiyahooda wixii aanu ka qaban karno inaanu ka qabanno insha allahu tacaala halkan baahiyaha la sheegay iyo kuwii muuqdaba intaba wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa waxa la waxaanu kala hadhinaana ma jirto waan ka hawlgelaynaa wixii la sheegay iyo wixii baahi yihiin iyo wixii la tabanayo mid walba oo iyagana waxaan u maraynaa dalka ee u soconaa ee idinla joognaa waa inaan xogaal idiin noqonno waxaa tabanaysaan iyo waxaa sheeganaysaa inaan ogaadno marka waxaa idinka ballan qaadaynaa inaan haddeed biyo tahay iyo haddeed wixii kale tahayba
inaan wixii aanu qaban karo aanu qabanayno aanu waxba kala hadayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilan ee uu ku marayay deegaanka degmada Farweyne iyo waliba tuulooyinka kala duwan ee Hoosimada ayaa ujeedadiisa uu salka ku hayay sidii xogaga lagu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee dadka dunyo. Mana aha markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliland uu kormeer shaqo uu ku soo maro deegaankani. أحمد سكدار حسني عبد الله علي سودي تلفزيون كقرن كصومالي لأن دقمة فرق وين